يا وزير السلام عليكم. السلام عليكم. يا سيتي ما في عندي هيا اسكورما وهلا في عايز هما مركا ما انت وحالي مان وزير ما انت وحالي مان بل سوق غير حر سوق حر حر مركا وحالي مان وزير waxaan leeyahay maalin duqeyn jamaacad kastaba iyo qolo kastaba sooday male annaga duqeyn soo ninkan ma annaga duqaan iska fadhinaa wuxuu ilaahay nagu siiyay duqaan iska fadhinaa marka jamaacadeena marka ODM jamaacada la dhaho OD bal ku xali bal ODM ما جماعة ODM مركز تقيد ونكان وي تقي ساك شلا وحود هاي وحن تجينا وجر وان ويدي وحن كل محاكر رادين وحول وحن رباطتك إن لصوت الشذا وان لصوت الشذا أنت لابع عصب قادر طواكي أرسل هذا مكت أرسل سوكو سفر ما أرسل دق مركز حسو كسر نقطة markuu soo noqday markuu wuxuu yiri siyaasadii Kenya ku saabsaneed intaan bilaabin waxaan doonayaa dadkii mataqaana ODM zone inaan la tashada aan weydiiyo aan dhahay maxaa noo taladiina maanta waan dhageysan warka waan maqal mheshimiwa waziri mkuu mimi nilikuwa nafikiri expert ya ODM inapatikana huko Nairobi peke yake nimegundua kuna expert hapa chini kuna expert tena kuna experts kali sana hapa kwa grassroots na mimi leo ndio nimejua ya kwamba mambo ya baba kusema lazima tushauriane na watu yetu ni mambo muhimu sana kwa sababu kuna maoni tofauti imetolewa hapa na maoni zingine ni maoni ya maana sana na ni ambaye itakuja kusaidia chama chetu cha ODM. Yule mzee nimemsikiza sana, yumo amevaa shati ya ODM. Treasurer yetu Treasurer ameongea kama mtu ambaye ako kwa jukwaa ya bunge. Treasurer amesema yeye anataka NADCO report iwe implemented fully. Mimi wakati nilikuwa natoka asubuhi nakuja hapa na baba sikufikiria nitapata expert hapa Wajia iko na maoni kama hiyo. Huyu ni expert nyingine. Mwingine pia amesema tutaelekezwa na baba vile tutaenda. Sasa baba ametembea juzi alikuja huko Migori pale mimi nawakilisha. Alikutana na watu hivi kwa hall namna hii. Alipatia kila mtu fursa na nafasi ya kuongea. Baada hiyo alienda Homa Bay. Na baadaye akaenda huko Pwani, Mombasa, Kilifi na Kwale. Na leo amekuja Wajia. Mimi jana niliambia yeye kwa mkutano wa ODM, mimi nimefunga Ramadhani siwezi kufika Wajia. Wacha tu nifunge tutakutana ukirudi. Amesema pana lazima tuende pamoja. Amesema wewe unajua unaongea lugha mingi. Unaongea Kiswahili, unaongea Kijaluo, unaongea Kisomali. Sasa Somali akiongea utanieleza vile umesema kwa makini. Lakini mimi ile kitu nimefurahi sana na nataka kuwashukuru nyinyi. Waxaan aad ku mahadnaqaya. Duqa galab aska hade aad u jeceshin. Jacayl badan waa muujin. Duqa barak. Isku diin kuma jira laakiin jacayl fara badan ayaad u muujisay. Duqan wadanka uu soo halgab. Duqa wadanka uu soo rafaad. Demokrasiga la sheegi, multi party ga la sheegaya, new constitution kan oo keenay devolution iyo waxaan maanta aan ku hadlayno dunida iska daldamay ninku rawacaynaya ninku iska aflagaadayna iska qayna asaga isku haleynaa duqan maalinku mataqaana uu meesha ka tagay waxa dadka dunida rifas kasta iska aamusole tutorada suuq ingine waa fahamtay Soomaa duqan wadankan aad buu ugu soo dagaalamay duqan wadankan aad buu u jecel yahay in mataqaana badgeli ka dhacda mar badan baa la dhacay woogeeda
مربضان بقى دوق سيلو دعي ورفاد سيلو دعي رفاد أصير واك مدالي واك وصعدا عدنا وجرو فديا وحول أردا يحاول إنه الشعب وحاول لو قبض صاص ما هديك اللي كان أودع الجواد سديت سنو مراي سومالد waxay tiraa 7 sano ninkii gaar waxa dadkii waxay ku jiraan Ilaahay uu naxariisto 8 ninkii gaar waa dadkii Ilaahay ka xishoodo way Ilaahay waa ka xishoom wuxuu leeyahay bismillaah kama wali Ilaahay meel fiican tira 8 ku jira duqa arkaysa laakiin wali warday wuxuu leeyahay dadkii Kenyaanka waa inay helaan xaqood wuxuu leeyahay horta Ilaahay u bari inuu Ilaahay soo islaamay wala shahaadadu Ilaahay u qabto Ilaahay soo islaam janno ku galo bari Ilaahay islaamay faataha uu kaalmeeyo الدنيا دبكة وصومره آخر وخليه يقدر سوي بالفتح هذا مرة أنا ولا إسلامي صدق ما نيس سجال سنة جيل كان سجال سنة هذه مالين جيل بكرة حجر كرتا دن أسق ولا رجال مقل دن جود ولا ودن كوان حرية لقى هلا ودن كوان ديمقراطية لقى هلا ودن كوان كتيبة عصب لقى هلا ودن كوان ديفولوشن وبماذا سجال سنة جيل وجرن كاركيس 9 years marka ninkan hadda islaamnimo baa warto wax kale u haramay hatta ani madaxweyne diin wala taxaaji kamali inuu islaamay iga fiican waabaan Soomaa kaniisadan aad uma tage Ilaahay soo islaamay aad uma tage kaniisad waxyaalaha lagu nacay election ka la soo dhaaf waxay leeyahay kaniisad ma odagaan kaniisad lagu mark waa maqashay Soomaa ninka kale wuxuu uga badiyay waxa yiri kaniisad jooga maalin kasta marka waxa yeelayna oday waa si fiican soo dhaweyseen ra'yigiina uu dhageystay anigana waxaan aaminsanahay wixii ra'yad dhiibateen inuu ku dhaqan doono wixii ra'yad u dhiibateen ayuu raaci doona insha Allah bidnillahi alkarim aad baa mahadsantii your excellency nimeambia ndugu zangu hapa ya kwamba umesikia maoni yao una bado kesho unaelekea Kisii na Narok then baada hiyo utafanya uamuzi kichama ya ODM na utafanya uamuzi kulingana kwa njia ambayo itakuja kusaidia na kupeleka wananchi ya Kenya mbele. Kwa hiyo machache, asanteni sana, Mungu awabariki, tutaonana siku nyingine. Waa maqashaan Soomaa warkan waa dhamaad Soomaa Governor Wajir County ayaan soo dhaweynaynaa Your Excellency Ahmed Abdullahi karibu useme moja mbili tatu شكرا جزيلا. asante